kulan wacan daawadayaal meel walba caalamka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka kulanka. barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa kulanka maamulada dalka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo hadaladii kala dambeeyay ee ka soo baxay madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. kulanka maanta waxaa marti igu ah Saacid Soon oo isagoo ah falanqeeye siyaasadeed oo ku sugan magaalada Nairobi. Saacid, ku soo dhawow barnaamijka kulanka. Maasantahay mudane cali waa ku dhawahay aan idinkaga mahadcelinayaa adiga tiimkaaga oo sida wacan aad programkan igu soo dhaweyseen iyo arrintan aan ka hadlayna galabta u fadhino. Saacid, waa mahadsantahay. ugu horeyn bal maxaad isdhihi kartaa waa ay ka soo bixi karaan kulanka maanta wejigiisi koowaad oo ku soo gabagaboobay oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug? aad u mahadsan tahay. marka koowaad waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo, marka labaadna aan u gudbato su'aasha ay weydiisay. shirkii horta muddooyinkan ba soo socday oo hadba shirkii madaxweynuhu uu ku ballan ugu fidiyey casuumaadii madaxda maamul goboleedyada ay imaan waayeen ayaa waxa uu halkan usoo wareegtay maadaama madaxweyne axmed cabdikaariye qoorqoor uu casuumaadda fidiyey oo ay Galmudug qaadatay. waxaa dhacday marka in shantii madaxweyne dowladaha sida ay hadda dadka ugu wacaan badanaa waan ani aaminsanayn, laakiin dowladaha xubnaha ka ah laakiin la dhaho dowladaha maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb. shirkan horta inkastoo sida caadiga ee shirarka caalamiga markay dhacayaan ay dowladaha ama shirarka dadka agaasinkiisa wada ay si faahfaahsan ajendayaasha waxa laga hadlayo wixii qoran mar walba lasii ogyahay oo lasii gudbiyo, waxaa moodaa in shirkan ajendihiisa keliya lagu soo koobay kaasoo ah inay ka hadli doonaan geedi socodka iyo kala guurka dalka iyo xiriirka maamul goboleedyada iyo u dhexeeya dowladda federaalka. marka aniga waxa ugu muhiimsan ee laga doodayo oo meeshaas ka soo bixi kara waxay tahay wax jiheeya arrintan xilligan kala guurka doorashadii iyo sidii u qabsoomi lahayd, waqtigii qabsoomi lahayd iyo nidaamkeeda, iyo marka kale in wax layska yiraahdo xiriirka u dhexeeya maamulada. weliba qaar hadda dowladdu waxay ku dadaashay qaarna inay xiriir dhow la samaysato, qaarna weli ay xurguf kala dhexayso. marka arrinta ugu weyn oo miiska saaran waxay tahay xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo arrimaha doorashooyinka. marka labadaas ayaa in xoog la saaro oo wixii kasoo baxaya oo u gudageli doonaa iyo wixii aan isleenahay kolley inkastoo aanan rabnin inaan ka hor dhacno shirkooda, laakiin oo warmurtiyeed aan laga soo saarin, laakiin waa isla falanqaynaynaa wixii kale oo aan isleenahay way kasoo bixi karaan oo suurtagal ah ayaan annaga hadda halkan ku haynaa. waase sugi doonaa warmurtiyeedka ay soo saaraan. waxaase dadka qaar hadda madaxda qaar xataa aad moodaa inay sii carab dhabeen in ay kusoo biiri doonaan madax kale oo laga yaabo xataa dowladda qaar inay dad soo dirsato arrintu markii ay isku daba dhacdo. waxaa hadda jooga beesha caalamka qaar, waxaa jooga siyaasiyiintii kale dowladda kasoo horjeeday qaarkood mucaaradka ku ahaa. shirku marka laga soo tago madaxda maamul goboleedyada aniga waxay ila muuqataa sida saasaanteeda in ama iyaga keligood warmurtiyeed u gaara ay soo saari doonaan oo ah qaabkay ula muuqato doorasho inay dhacdo iyo waqtiga loo baahan yahay, iyo in arrinta markii ay dhex gaarsiiyaan ay casuumaad u fidiyaan madaxda maamul goboleedyada oo meesha laga soo saaro warmurtiyeed ah doorashada inay dhacayso xilligan oo aan muddo kororsi jirin iyo qaabka doorasho oo la doonayo in la isku raaco. hagaag. Saacidow, waxaa jirta in xafiiska prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in aan muddo kororsi jiri doonin oo muddo kororsiga uu qalalaasa keeno doonaysana isagoo uusan doonaynin in dalka qalalaas uu galo, oo uu sheegay uu caddeeyey in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacayso doorasho loo dhan yahay. madaxweynuhuna oo waraaq kale kasoo daba saaray oo caddeeyey oo ku raacay mowqifkaas. maamulada kulankooda kama dhigayso hadallada kasoo baxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha war la qabaa xiisama leh, sababtoo ah dowladda haddii ay mar hore u dhahday maxay tahay doorashada waqtigeeda ku dhacayo maamuladu ay ka hadlayaan maxay ahayd? aad u mahadsantahay. waa runta warkii shirkii daraad kasoo baxay golaha wasiirada ra'iisul wasaaruhuna uu kagala qayb qaatay oo uu kaga hadlay qalabka muuqaal aragga ah. arrinta iyada ah waxay dhalisay xasarad markii koowaad, kadib isla fiidkiiba waxaa kasoo jawaabay madaxtooyadii oo iyadana ku waafaqday oo hadalkii sii adkeysay
anigu sida iila muuqato dowladdan hadda jirta awalna wax badan way soo samayso ah inay hadba markii dhinac wax loo rido haddana dhinac kale wax kasoo rido oo arrin aad moodo xoogaa yara jahwareerina siyaasiyiinta kasoo horjeeday iyo maamul goboleedyada ay siyaasad la ciyaarto kama duwana siyaasadihii ay ciyaari jireen ay ahayd in markii arrintu ay cakirmataba inay wax ku dhawaaqaan dowladdu markii hadda ku dhawaaqday doorashaa la qabanaya awalna ay tiri doorashaa la qabanaya guddigii doorashada loo xil saarina uu yidhi doorasho markay ugu yaraato muddo 13 bilood aan ku qaban karnaa oo July ka bilaabata waxaad moodaa marka dowladda hadda jirta ee nabad iyo nolol inay aqbaleen ayagu ama ha u diyaarsanaa tusaan aniga aaminsanahay qorshayaal labada dhinacba plan A iyo plan B inuu diyaarsanaa dhici karta doorasho haatan sidii maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaar ay rabeen oo ah doorasho laga wada xaajooday la isla ogyahay la isla wada ogol yahay oo qaababkii hore ee naqaanay wax yar ka duwan ama la mid ah in la keeno oo meel la iska dhigo qaabkan dowladda iyo guddigoodu iyo beesha caalamka qaar ay gadaal ka riixayaan ee ah in la gaaro qof iyo codkiis taas oo aan muuqaninba inay suurtagal tahay haatan iyo mar u dhow marka dowladdu waxay push garaynaysaa gadaal ka riixaysaa ajendihii ahaa one man one vote kaasna waa socon waaye qof iyo codkiis markuu socon waaye waxaad moodaa in haatan ay aqbashay diyaarna u tahay in laga wada xaajoodo qaabka doorashadu ay u dhici lahayd waqtigana ay ku ekeysiyaan waqtiga because qaabkii kale ay u dhici jirta hadday u dhacdo wax kororsiya iyo waqti iyo extension waqti in loogu daro looma baahna haddii qaababkii hore loo qabanayo saacidow mar haddii ay dowladda dhexe ay aqbashay in doorashada laga wada xaajoodo oo ay siyaasiyiinta kala duwan ama mucaarad iyo muxaafid iyo maamul goboleedyada ay isu yimaadaan ay dowladda aqbashay oo madaxweynihii jamhuuriyadda soomaaliyeed uu gogol fidiyey maamulada ay diideen ay maanta dhuusamareeb ku kulmeen so iyagu ma muuqato in ay xayndaabka siyaasadda iska saarayaan si cagajiid siyaasadeed u yimaado so maamuladu lama dhihi kara iyagaa horseedaya in isjiijiidka iyagaa horseeday sax way waa horseedeen oo maamuladoo dhanna ma aha casuumaadda markii runta laga hadlo waxaa wada aqbalay madaxweyneyaasha koonfur galbeed galmudug kulli way aqbalsaneen hirshabelle labada madaxweyne ee qaadacay ama labada maamul ee qaadacay si toos iyo si aan toos ahaynba waxay ahaayeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland sax dowladdu marka waxaad moodaa inay haysato saddex maamul goboleed oo ay ra'yigooda ama ka geli karto sidaan dhihi karno ama xiriirkoodu ayaga aad u wanaagsan yahay iyo laba maamul goboleed oo kasoo horjeeda marka haddii qorituur la sameeyo ama ay isku yimaadaan waxay marka maamul goboleedyada ka baqeen in dowladdu haysato madaxdii gobolka banaadir oo qayb ka ah shirarka markii la isugu imaanayo amniga qaranka la isugu imaanayo gudoomiyaha gobolka banaadir qayb uu ku leeyahay kursi uu ku leeyahay madaxda maamul goboleedyada saddexda kale dowladda u janjeera dhankoodana kuraasi ku leeyihiin marka waxaa iska caddaatay in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan u cuntami karin shirka hadday tagaan oo wax in ay dhacday in miiska la soo saaro ay sida badanaa ay u eg tahay in laga badan yahay oo dooda dhinaca kaleeto u badanayso oo ileen qofku waxa waaye ma diidi karo biyo kaa badan iyo dad kaa badan iyo waa ku hanfinayaan marka waxaa moodaa in way ku qaadayaan marka waxaa moodaa in mudane axmed madoobe iyo mudane saciid deni ay isdahayn dowladdu hadda markaan xulufo badan ay leedahay iyadiyo dowladdii ah oo tun weyneed ay haddana waxay wadataa xulufo badan oo ah gobolka banaadir oo ah hirshabelle koonfur galbeed iyo galmudug waxay kaloo ay dowladdu diyaarsatay oo baarlamaanka mar dhow laga ansixiyey in xildhibaanada kasoo galo golaha gobolka waqooyi gobolada waqooyi waqooyiga soomaaliya haatan tahay somaliland in lagu doorto gobolka banaadir ama koonfurta soomaaliya muuqata koonfurta soomaaliya lagu doorto caasimadda magaalada muqdisho lagu doorto arrinta iyadaa marka waxaa dhacday inay qaarkood diidaan waxaa marka muuqatay inay iska saareen xayndaabka u dhigtay su-aasha oo ah inay isaga saareen in meesha looga tun weyn yahay markii la iskugu yimaado miiska wadahadalka oo in cadka la kala goosto ay tahay ay tahay dhacyada marka waxayna aqbaleen in madaxda maamul goboleedyada ay isku yimaadaan labada ayada ah marka waxaa muuqata marka in madaxda maamul goboleedyada dowladdu stiil ay lug ku leedahay ay saddex madaxweyne oo iyada ku fikir ah sida hadda maanta aan ka dhadhansanay qaarkood khudbadahooda oo ku qanacsan qaabka ay dowladdu wax u wado inay meesha fadhiyaan oo wax walba oo laga wada doodo
dowladdu aysan meeshaas marnaba ka marnayn ayaa moodaa marka arrintu waa saa hagaag saacidow mar haddii siyaasaddii looga guulaystay maamulada xayndaabka iska saaray sida puntland iyo jubbaland oo dowladdu ay wadato maamul ama ay aqlabiyaddii siyaasadda uga guulaysatay sowdana shakhsiyadeed maaha waxa ay xayndaabka siyaasadda uga baxayaan mar haddii siyaasadda looga guulaystay wallahi anigu ma dhihi karo horta dana shakhsiyadeed lianna iyaga naftirkooda qaarkood sida doona aan u dhigne still waxay matalaan dad ayay matalaan oo ay arrintaas ra'yigaas ku raacsan oo kolley iyo deegaankooda sida ay haatan mandatekii ku joogaan deegaanadoodii dadkooda matalaan walow madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe uu yahay sida dowladduna waa aqoonsatay kumeel gaar uu yahay laakiin madaxweyne siciid danina uu matalo bulsho ay dad soo doorteen isagana uu madaxweyne rasmiga yahay xaqiiqatan waa la dhihi karaa oo kolley dana deegaankooda ah ama dana iyaga u gaar ah ayaa weli gadaal ka riixaya laakiin still xaq ay u leeyihiin ayaga iyo dadkoodaba in sida ay noqoto ama laga guulaysto ama hadday tartan tahay ama wixii ay soo bandhigtaan waxna miiska hadday soo saaraan ha laga aqbalo wixii macquula wixii kalena de inaan laga aqbali karin hadday noqotona aan laga aqbalin dowladdu naftirkeeda waxaa fiicneed inay fududeyso waxyaabo badan oo easy ah ama fudud in laga aqbalo maamul goboleedyada laisku soo dhoweeyo maadaama haddaad ku dadaashay dowlad maamul goboleedyada qaar inaad saaxiibo ka dhigato soo dhoweysato kuwa kalena waxaad isugu imaateen shaqo waxaa fiicneed dowladda naftirkeeda inay ciyaarto dowr muhiim ah oo ah inay isku soo dhoweyso maamul goboleedyada kale oo ah wixii danta ka dhexaysa ah ee dadkoodu iyo deegaankoodu ay ahayd in dadkan ay u doodayaan ay xuquuqda dadkooda ay u raadinayaan oo dhinac walba ah iyo waxyaabaha ay leeyihiinna lagama talagelin wixii macquul ah inay dowladdu bal fiiriso wixii aan macquul ahaynna ay tiraahdo hadda suurtagal ma aha dowladdu inay door soo dhoweyna oo soo jiidasho ah ay samayso way fiicnaan lahayd heerkan lama gaareen madaxweynaha maamulka puntland oo ka hadlay shirka dhuusamareeb ka socda waxa uu sheegay maamul goboleedyadu in aysan lahaynin xalka gaaris gaar u ah laakiin iyaguna aysan doonayn in ay qabtaan shaqo aysan iyagu shaqo ku lahayn so lama dhihi karo shirarka ay mar haddii madaxweynihii ay casuumaadiisii diideen federaalka shirarka gaarka waa shirar aysan iyagu shaqo ku lahayn oo ay xayndaabka uga baxeen runtii waa runta waa la dhihi karaa dalkan wuxuu leeyahay dastuur wuxuu leeyahay baarlamaan aqal hoose iyo aqal sare dalkan dowladda iyo xukuumadda u xil saaran deegaan walba iyo maamul kastana waxaa ka yimaada habka 4.5 iyadoo lagu qaybsaday 61 xildhibaana ka timid cid walba waxay leedahay xildhibaano ku metela dowladda dhexe waxaad moodaa doorkii xildhibaanadaas inay maqan tahay waxaa kaloo sii maqan doorkii aqalka sare oo cid walba iyo deegaan walba ay soo dirsadeen ninkii ay islahaayeen ama dadkii ay islahaayeen waa idinkugu aqoon weyihiin waa idinkugu galgal badan yihiin waa idinkugu rug cadaasan yihiin xagga siyaasadda markii loo fiirsho iyadoo saa tahay ayaa waxaa moodaa inaysan weli qanaacad jirin ah inay xaqooda dadka qaasata soo dhacsadaan maamulada qaar marka waxaa muuqata horto waxaa jirta oraha dhehaysa rida naasi qaayatan la tudid dadka qaar raaligelintoodu waa wax aada u fog dadkao dhan lama wada raalin garo cidan ama deegaankan dadka degan waa lais wada yaqaanaa markay wax doonayaan ama maamulkani wax doonayo kan kale wax buu doonayaa marka haddii ay timaado xataa deeq in la qaybsado oo aad kan wax yar siiso kan wax ka badan siiso waxaa imaanaysa maxaa u siisa anigana maxaa ii siin weyse hadday tahay arrimo kaleeto oo siyaasadda ama hadday tahay kuraas ama xilal ay lahaan jireen dadka qaar ay tahay maamulada cid walba waxa waaye gaarkeed looma qancin karo waxaa loo baahan yahay tanaasul siyaasadeed waxaa loo baahan yahay in qaranimada la fiirsho waxaa loo baahan yahay cid walba iyo maamul walba intay ku dhegi lahayd deegaankooda iyo arrimo isleedaha waa laga gudbi karaa oo ah oo danta guud ee dalka soomaaliyeed la fiirsho ayaa waxaa moodaa in cid walba iyo maamul walba iyo deegaan walba iyo dadkiisu ay ku dhegan yihiin annaga which oo loo baahan yahay in laga gudbo oo loo gudbo maxaa xal u ah qaranka ummadda soomaaliyeed maxaa xal u ah midnimadeena maxaa isku keenhayn kara iyadoo taa ahayd maamulada qaar waxaad moodaa in ay waxaa dhici karta xataa siyaasadaha ka fogfog dalka ay ku lug leeyihiin oo maamulada qaar sidaan ogaan jirnay dowlado kale taageeraan oo arrimo dowlado fara badan oo dowladda taageerto dowlado
qaar oo dowladda dhexe taageera iyo dowladaha qaar oo maamul goboleedyada taageera inay ishaysad ka dhexeeyaan waa jira siyaasad oo geopoliticska guud ah markii kor laga eego arrinta iyadana way jirtaa oo isjijiidka xaggaas korona waa ka imaan karaa waa isleeyahay aniga madaxweynaha maamulka galmudug Mr. Qorqor oo isagu martigeliyey shirkan maamul goboleedyada waxa uu sheegay in ay halkan isugu imaadeen si ay uga tashadaan ama ay u qabtaan doorasho waqtigeeda ku dhacda maamuladu xaq miyay u leeyihiin in ay go'aamiyaan doorashada dalka ka dhacaysa maya ayagu xaq uma lahayn mana go'aaminaynin madashaana way jirtay berigii madaxweynahan ka horreeyey xasan sheekh inkastoo lagu soo mooday oo heerar ay kasoo bixiyeen dalka marxalado kala guur laakiin waxoodu waxay ahayd soo jeedin ilaa haddana waxay tahay hadda waxa ay meesha u fadhiyaanna waxay tahay in sida ugu macquulsan ay soo jeediyaan qaabka ugu habboon doonkan doorasho looga gudbin karo doorashada nooca ay tahay waqtiga ay rabto inay ku dhacdo la isla caddeeyo soo jeedintaas oo ay u baahan tahay in dowladda dhexena qayb ka ahaato beesha caalamka oo iyadana qayb ka ah dalkaan amarnaba ka maarmin oo lug ku leh inay wax kala socoto waxaad moodaa haatan inay ku qanacsaneed guddigii doorashooyinka soo jeedintooda oo ah beesha caalamka marna walba inay doonaysa inay kharash ku bixiso doorasho qof iyo cod laga gudbo nidaamka 4.5 ee qabaliga ah dowladda Soomaaliya dhexena arrinta ayay la dhacsaneyd walow ay inta ha u saamaxdaba inay waqti ku darsadaan oo ay yiraahdaan waan ku diyaarinaynaa because of coronaha iyo xaalada amni oo jiro laakiin waxaa muuqata in mar walba ay tahay dowladda dhexe inay qaadato door ah qaabkan ay wax u dhici karaan qaabkan wax uma dhici karaan qaabkan ay anaga nala tahay ay ka gadda maamul goboleedyada sida hadda aniga ay ila tahay dhici karta in dowladaha qaar maamul goboleedyada qaar ay ka gadday kuwa kalena ama ay optionka fursadda u furan ay noqonaysa markaas ama inay ku raacaan ama inay ayagana soo jeedin kala keenaan marka shirka kaliya waxa laga filayo waxa waaye soo jeedin qaabka nooca doorasho ee dalkan ka dhici karta laakiin ka hor intii aan laga gidin ama aan wax loo soo jeedin gogashii loo fidiyey maamulada waa ay diideen maamulada kale sidee looga gidi karaa mar haddii aysan ogolayn in ay dowladda dhexe la fadhiistaan oo ay la hadlaan oo ay xayndaabkaba ka baxeen ama ay ka weyihiin federaalka inay la hadlaan waa runta way diideen laba madaxweynaha diiday sidaan warka ku hayno waxaan ka wada gelitaanka hadda shiraa socda dowladdu waxay fursad u haysatay la kulmaysay xamar mar dhow joogay oo yimid madaxweynaha hadda koonfur galbeed ayaan dhexdaas yimid in inta maamul goboleed ee ku mowqifka ah in ay ku qanciso qaab doorasho ee laisla fahamsan yahay iyaga iyo deegaankooda iyo dadkoodaba ay ku qancaan ah in qaabkaas wax u qabanaynaa kadib miiska ay la yimaadaan haddii ay laba maamul goboleed tahay haddii ay saddex maamul goboleed tahay ay gudbiyaan sida hadda ii muuqato waa dhici kartaa in dowladdu ay galaangal siyaasadeed ku lahaatay maamulada qaar ku qancisay qaabka doorasho iyo qaabka ay rabto walow qaarkood la dhihi karo waa iskala dhacsan yihiin oo dowladda waxay u yihiin gacan saar leeyihiin oo iyagu wax alla wixii dowladdu soo jeediso waa la dhacsan yihiin qaarkoodna waxaa dhici karta de inaysan la dhacsanayn laakiin laga gaday nidaamkoodaas oo dowladdu ay ku qancisay qaabka doorasho ay doonayso nooca ay doonayso haddii qof iyo cod la waayo kolley dowladdu balance way leedahay qorshayaal way leedahay a iyo ba iyo ta way leedahay marka qorshayaashaas maamulada hadday ku qancin lahay shirkan waxaa fududaan lahayd meesha in laisugu tago qaabkan iyo qaabkan ma suurtagalayso soomaan ha qaabkan iyo qaabkana suurtagala qaabkii ay madaxda hadda maamul goboleedyada dowladda gacansaarka la leh ay ku qanciyaan kuwa kale aan gacansaarka la lahayn habka noocaasa kadibna shirkaas warmutiyeed midaysan laga soo saaro dowladduna aanbaba loo baahan doorkeediiba saacidow madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare oo meesha isaguna ka hadlay waxa uu sheegay waxa uu yidhi yaan la dhibin guddiga doorashooyinka ee doorashada aan annagu ka tashanno taasi sow uma muuqato in madaxweyne waare ama maamul goboleedyadu ay doonayaan in ay afduubaan hawshii guddiga doorashada dastuuriga ah loo idmaday waa runtaa waa mahadsan tahay warka uu madaxweyne waare sheegayo waa war la wada aaminsan yahay hadday siyaasiyiin tahay hadday maamulada qaar yihiin kulli inay aaminsan yihiin sida muuqatana guddiga doorashadu arrintiisa uu hadda soo jeedintii uu soo bandhigay iyo akrintii uu ka akhriyay baarlamaanka uma eka mid suurtagalaysa dalkan siday u muuqato iyo sidai hadda u socoto dowladduna shala way aqbashay doorashaan qabanayna waqtigeedan ku qabanayna hadday yidhaahdeen de waxay aqbaleen 5 bilood kadib November baarlamaanku waa dhacaya 5 bilood kadib
wax walba haddii la isku keeno laguma diyaarin karo waxaa adag xataa in qaabkan xataa ay in dadaal badan lagu bixiyo qaababkii hore xataa iyada nafskeeda u baahanaysa in dadaal badan lagu bixiyo lasii bilaabo nafskeeda oo la isku raaco u baahan weli la isku raacay marka waxaa muuqata inaan annaga ka saarno qalbigeena in ay suurtagelayso guddiga doorashada iyo soo jeedintooda dalkan marka sidoo u socdo dowladduna ay shalay aqbashay ay tiri haddii aad one man one vote rabtay dowladdu waxay gadaal ka riixaysay in qof iyo cod ay dhacdo 13 bilood loogu daro way dhici waysa soo maaha haye qaab la qaabkii idinka aad rabtaan oo diyaar ah oo macquul ah 5 bilood iyo wixii ka dambeeya waqtigeeda waan ku qabanaynaa marka doorashada nooca ay noqonayso waxa waaye mid laga wada xaajoodo guddiga doorashaduna uu fududeeyo maybe ka ahaado ama duljoogto ka ahaado waa tii aan arki jirin wax ma dhaanto 4 sano ka hor jugjug meeshaada joog saacidow madaxweynaha deni oo aan doonayno in aan hadalkiisa sii raacno waxa uu sheegay doorasho qof iyo cod oo ay fiicnaan lahayd laakiin wixii aan haysano aan ka tashano maxay tahay sababta maamul goboleedyadu ay doonayaan in qaab yacni ayagu ay awood u leeyihiin ama qaabkii qabaliga ay dib doonayaan in loogu laabto mar haddii dowladda ay soo gudbisay in qof iyo cod la aado maxay ku diidan yihiin doorashada qof iyo cod ah wallahi horta aniga ma dhihi karo waxaas iyo waxaasay ku diidan yihiin oo hadda ma hayo nidaamka waxaan ku diidannahay ay yidhaahdeen haddaanan u mala awaaleyn oo aanan u qiyaasin qaabka ay dhici karto laakiin waxaan ognahay taariikh ahaan markii la fiirsho waxaa jirta habqaybsiyo awood qaybsiyo waxaa jiray aysan dadku aysan aad ugu qanacsanayn oo cid walbo ama deegaan lahaw ama wax lahaw 4.5 afarta ugu tunka weyn iyo wixii soo raaca iyo intii kale soo raacdo oo aan dhamaystiri karin hal beel oo macnaha la yiri waa half inkastoo loogu magac daray beesha shanaad laakiin waxaa la yiri hal beel oo fuul ah way dhamaystiri waayeen iyaga waxaa la yiri waa half afarta beelood waxaa la yiri nidaamku wuxuu ahaa nin walba wuxuu leeyahay tiro isla siman soo 61 leedahay marka hadda waxaa imaanaysa in arrintaa markii laga gudbo iyadoo aysan jirin xisbiyo siyaasadeed oo la yaqaano la isku waafaqsan yahay iyadoo aysan jirin xisbiyadii iyadoo aysan jirin isdhexgal bulsho oo cid walba lay og yahay nin walba inuu deegaankiis weli u oodan yahay waxaa imaanaysa dadka qaar inay is yidhaahdaan haddii one man doorasho qof iyo cod la yidhaahdo in dad badanay kuraas helayaan oo qabiilo qaar badanayaan marka waxaa awoodda waxaa ka bixaysa meesha saamigii sidii wax loo qaybsan jiraa kala badanaysa cid walba waxay ka baqaysaa in la kala bato hadda waxa waaye kuraasu waa isla siman yihiin haddii markii qabiilada la carab dhabo oo laga gamban tusaale hawiye iyo daarood iyo dir iyo digli mirfil la yidhaahdo ninkiiba wuxuu qaadan jiray tiro islamid ah tiradii islamidka ahayd haddii deegaan doorasho la yidhaahdo waxaa soo baxaya dad badan oo xataa afartoodaba inay kamid ahayn laga yaabo oo deegaano helo oo doorasho helo oo dad kasbado oo xisbiyo kusoo baxo waxyaabo kusoo baxo midda waa la dhihi karaa midda kalena waxaa la dhihi karaa inay ku diidi karaan ay dhici kartana inay tahay in ay ishayaan dowladdu iyo guddigooda doorashada ay dhici karto inay is yidhaahdaan dowladdan waxay iska samaysanaysaa wax iyada u gaar ah oo aan heshiis lagu ahayn dalkan waxay usoo barteen aan kaa dhex gala saacidow ma dhihi karnaa waxay ku diidayaan qof iyo cod haddii la dhaho oo shacabka doorashada shacabka awoodda gacanta loo geliyo waxaa saaxadda siyaasadda ka baxaya siyaasiyiin fara badan oo maanta Soomaaliya ugu tunka weyn ayaa saaxadda ka baxa sababtoo ah dadku waxay eegayaan wax badan awoodda codkoodana ayaga iskale soo marka si aysan daaqadda uga bixin ayay siyaasiyiin badan iyo maamul goboleedyada oo in muddo ah qaarkood ay ku daaheen meesha ay ku doonayaan si ay kursiga kusii joogaan ay nidaamka ku diidayin ma la dhihi karaa waa runta horta waa ka baxayaan siyaasiyiin keliya maana xildhibaano iyo cid walbo iska fadhisa ama qaarkood tan iyo waagi dowladdii carte 20 sano ku dhawaad xildhibaannimo iska ah qaarkood 12 sano qaarkood iska ah awal waxay u barteen dadkan in 4 oday ama dhowr oday oo u yimaada ama odayga cidda bis soo afgartaan hadday doonaan ha ka soo dhammaystaan hadday doonaan waxa uu la yaqaana ee Soomaalidu iyo Afrikaanka wacaanka ku ahayeen afka u buuxiyaan qadaha siiyaan waxa loo bartay waxa waaye waxaa fududaa silsiladii loo maray laakiin maanta haddii aad soo tirtirto adiga iyo ninka cusub ama ninka kale ee wax qabad soo bandhiga ama ninka kale aqoonta leh ama ninka kale magaciisa shaatigiisu cad yahay ee bulshada sharaf iyo karaamo ku dhaxleh asaga ka fursad badan awal laakiin waxa ku xirnaa odaygii cid oo dhan haysatay
oo beesha haysatay waxa waaye haddee fiilkiisa iyo baabuurkiisa iyo bullet briefkiisa waxaa laga yaabaa inaa adiga aad iibi jirtay marka dad badana biyo godkooda biyo ugu soo galeen saa sheegta waa sax oo haddii dadka ay codeeyaan aanan wax sumcada iyo wax rajaa agtooda u oolin doonaya laakiin in lagu joogo 4.5 si qabiil kursigooda uu mar walba ayaga aysan uga dhicin siyaasiyiin badan oo sidaan ku kalsooneen marka maamuladu maadaama ay kasoo horjeesteen nidaamkii qof iyo codda ahaa waxay u ololeynayaan 4.5 in dib loogu laabtay qabaa'ilkii si ay danahooda siyaasadeed dad ay iyagu wataan ama iyagu qudhooda ay ku sii joogaan oo aqbaliya maadaama haddii qof iyo cod la dhaho shacabka ay doorashadu gacanta u gasho aysan soo noqon karin maanta waxa ay doorashada ku hor istaagsan yihiin waa taa aan dhihi karnaa waa ma la dhihi karaa taa siday u badan tahay waa taas dadka qaarna siday doonaan ha u ahaadaan dadka naftigiisa wacyigiisa ma diyaarsan oo dadkoo dhan ma dhihi karno nin dantooday garanayaan annaga waa iska naqaanaa shacabkeena qaarkood weli ma diyaarsana oo ciddii hadba gurbaanka u tunta ayay codkooda ugu shubayaan laakiin bulshada inteeda fiican ee badan waxa waaye way taqaanaa qofkii wax ku galay iyo qofkaan wax u galay marka waa la dhihi karaa arrinta iyada ah midda kaloo la dhihi karo looga baqaayo qof iyo codna waxay tahay dowladda hadda jirta waxay in badan samaysay dhowlatusyo ay shacabka iyo dadka iskaga gadayso hadday tahay waxqabadyo yar muuqdo hadday tahay dad xabsiyo laga soo daayay hadday tahay arrimo yaryar oo la dhihi karo qaarkood naftirkoodu ay fiican yihiin hadday tahay inay goobihii taariikhiga ahaa taalooyinkii iyo soo celiso iyo hadday tahay inay dhul badan ay isku daydo inay wax qabato dadka qaarna marka waxaa la dhihi karaa bulshada qaar qaybo fara badan oo kamid a dadka qaar waxay is dhihi karaan haddii dowladdan iyo idinka la isku kiinfasaxo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ugu shubaan waa dhici karta waxyaaba badan inay isdhahana dhici karto laakiin waxay u badan tahay qof walba in dantiisa uu ku dadaalo okay haddaynu kasoo laabano maamul goboleedyada federaalka ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in doorashadu ay ku dhacayso waqtigeeda inay doorashadu waqtigeeda ku dhacayso madaxweynaha jamhuuriyadduna saacad kadib waxa uu kasoo daba saaray waraaq kale oo ku aydayo hadalka ra-iisul wasaaraha siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda ama dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka maanta la joogo in ay isku dhacsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma ku muuqata arrintaas wallahi horta si haddii loo fiiriyo wax waa lagala soo dhexbaxayaa way muuqanaysaa si haddii loo fiirsana waxaa la isdhihi karaa waxaa keenay muuqashada waxaas dhaliyay waxaa ka mid ah mucaaradka sida weyn ay u doonayaan in ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan waqtigoodu inta badneyd hadda sida la dhihi kara intii ugu badneyd bay isla soo dhammaystay sida weyn ay u doonayaan in madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu isku khilaafaan ama ku kala duwanaadaan sida ay u jeclaan lahaayeen ama dadka qaar ee siyaasadda odorosa si ay waxa dan ugu jirtay ayaga kala tagga ama isku dhaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka waxaa dhici karta in naftirkooda wax allaalay wixii ay soo saaraanba naftirkooda ay ka dhex arkaan ama ay ku riixaan ay dhici karto in madaxweynuhu ra-iisul wasaare laakiin midda sida caadiga u muuqataa waxay tahay ra-iisul wasaaruhu warkiisu asaga 2 jeer uu ka hadlay mar u dambeysay shir golaha wasiirada uu kulmiye iyo shalay wuxuu ku celceliyay doorasho inay dhacayso meel lagu haayo male madaxweynuhu asiga naftirkiisa doorasho inay dhacaynin ama uu shaki geliyay baarlamaanka markuu uu furayay aqalka hoose waxa uu sheegay doorasho inay dhacayso laakiin cidda tiri soo jeedinta waqti kororsa ama nidaamka ama soo jeedinta soo bandhigta waxay ahayd guddiga doorashada laakiin mucaaradku laba option ay soo bandhigtay laakiin mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynaha iyo madaxtooyada iyagu waxay aaminsan yihiin fakarka guddiga doorashooyinka oo ah muddo kororsi laakiin warkaa lama hayo haddii madaxweynaha iyo tiimkiisu ay taageeri lahaayeen gudoomiyaha guddiga doorashada xalimeeyada iyo soo jeedintoodu ay ku bixi lahaayeen arrinta ayada ah waxba kamay dhihin oo kamay hadlin marka oo ra-iisul wasaaruhuna dhihi lahaa doorashada waa in waqtigeeda ku dhacdo meesha waxaa ka muuqan lahaa khilaaf cad oo waxaa loo kala jebi lahaa madaxtooyadu inay taageerayso soo jeedintii guddiga doorashada ra-iisul wasaaruhuna uu taageerayo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka laakiin hadda waxaa muuqataa sofa inay isla socdaan oo ay habad mujaamalada ha ahaato ma garan karno wax hoos ka socda wareerin ra-iisul wasaaraha war soo saara madaxtooyadu soo saarto
nimanka mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada qaarna waxaa moodaa in ay ka dhigteen rajadooda koowaadba inay ka dhigteen in ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu isku dhacaan haddii ay isku dhacaanna ay rajo meesha iska dhex arkayaan marka waxay u muuqataa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa u muuqata in aysan rajada iska burburin lianna nimankan waxay kusoo noqon karaan dowladda nabad iyo nolol keliya waxa waaye in ay sidooda ku wada dhammaystaan ay sidooda u wajahaan ragga kale ee kasoo horjeeda laakiin haddii ay isku dhacaan iyaga naftirkooda waa dareemi karaan meesha caqabada kaga imaan karto saacidow guddoonka baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya waxay beryahan dambe ku noqnoqonayeen oo kulamo saacado badan qaatay ay la qaateen madaxweynayaashii hore ama madasha xisbiyada qaran maxay ugu noqnoqonayaan aad isdhihi kartaa hadalhayntii ugu dambeysay runtii waa mahadsan tahay aniga sida awal ii muuqatay dowladda hadda jirta miiska waxay soo saartay guddiga doorashadan shaqada u dirsatay waxaa miiska kale arrinta kale u saarneyd waxay ahayd doorasho qaab dadbana ama qaababkii la yaqiinay oo wax ka duwan oo kale inay dhacdo arrinta ayada ana waxaad moodaa inay tahay mid isku xiran oo ay xataa raalli uga yihiin ama ay garwadeen uga yihiin guddoonka aqalka hoose oo shuruucyo badan u gudbiyey ama u baasgareeyey ama u ololeeyey dowladdu inay magac iyo maamuusba ku hesho sida maqaamkii gobolka banaadir oo kaleeto guddoomiye mursal iyo ku-xigeenkiisa muudey waxaad moodaa dhawaanaha inay yihiin safiiro u yihiin madaxda dowladooda maadaama la is-aamini waayey maadaama kulamadoodii qaarkoodii ay diideen sida muuqata kulamadaasna waxay ahayd ilaa haddana ma aysan dhammaanin madaxda xisbiyada madasha qarankana way ka hadleen arrinta ayadaa waxay ahayn wadahadalaa noo socda wadahadalka u socdaa keliyana wuxuu u ekaan karaa in lagu qanciyo qaabka ay iyaga doonayaan iyo qaabka dowladda doonaysa in la iswaafajiyo ee doorasho u dhici karto doorasho way dhacaysaa nimankana waa ogolyihiin siday sheegeen laakiin waxa hadda taagan ugu weyna waxay tahay in la isla raaco qaabka ay u dhacayso ma qaabkii hore ma qaab ka duwan ma nidaam cusub ma nidaam nooc kala ah qof iyo codna ma suurtagelayso taa waa la isku raaca meesha waxaa ka muuqata dowladda soo gudbisatay nimankan ay yihiin dhexdhexaad doonaya inay u kala dab qaadaan madasha xisbiyada iyo dowladda federaalka saacidow waxaa horay u jirtay in madaxda maamul goboleedyada qaar ka mida ay madaxweynaha jamhuuriyadda ka codsadeen in uu baarlamaanka soomaaliyeed hor istaago oo u afduubo si aysan u ansixin shuruucdii dastuuriga ahayd ee hortiilay maamul goboleedyadu xaq ma u leeyihiin in ay dhahaan baarlamaanka ha nolo afduubo madaxweynuhuusa xaq ma u leeyahay inuu hor istaago oo uu dhaho shuruucda ayaan la marsiinin baarlamaanka arrinta ayada waana ka hadlay waxay ila tahay aniga horta xaq uma laha madaxda maamul goboleedyadu inay yidhahdaan baarlamaanka ha loo istaago oo magaciisa iyo shuruuda madaxweynuhuna soo jeedintiisa iyo howlihiisa kale ma ahane shaqooyinkooda maalmeedka ah ee golaha baarlamaanka aqalka hoose in uu iyadoo aan asagoo dastuurka baalmaraya inuu hor istaagaa mid habboon ma aha sidaa darteed sharci dejintuna waa gaar oo ay madax bannaan tahay madaxweynuhu haddii uu soo farageliyo furitaanka iyo howlo kaleeto iyo xilligii waktigooda dhammaada ama howlo kale yimaada ama khilaafkooda bato kale in madaxweynuhu oo uu awood dastuurka siinayo way jirtaa inuu si u kala diro baarlamaanka laakiin taa hadda kuma cadda dastuurkeenuna iska qabiyo laakiin madaxweynuhu shuruucdooda iyo shaqo maalmoodkooda inuu fara gashtaa anigu ilama aha inuu xaq u leeyahay iska daa inay soo jeediyaan madaxda maamul goboleedyada maxay tahay sababta ay madaxda maamul goboleedyadu maxay tahay sababta ayaad isdhihi kartaa ay madaxda maamul goboleedyadu u aamini la'iin oo ay u danaynayaan in shuruuc baarlamaanka soomaaliya hortaalla la hor istaago oo 4 qodob ka koobnayd way iska fududahay arrinta iyada ah waxaysan ku kalsoonayn maamul goboleed walba xildhibaana u jooga baarlamaanka waxaysan ku kalsoonayn ama laga aqlabiyad batay ama laga cod batay xildhibaanadooda deegaan ka xildhibaan yar deegaan kale ma jiro maamul goboleedka waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada waxaa kasoo galay 69 maamul goboleedyada qaar maamul goboleedyada xildhibaanaa kasoo galay 61 maamul goboleedyada xildhibaanaa kasoo gala walba xildhibaana u jooga waxay ahayd inay soo maraan xildhibaanadii ay soo dirsadeen oo matalayay deegaankooda inay inta gooni u shiriyaan ay yidhaahdaan qodobada idinku ha aqbalinina iyaysan suurtagelina gudbisaan diida way dhihi kareen laakiin si kale iyo meelo kale awoodda aad leedaha waxay ahayd
xildhibaan deegaan doorashado xildhibaano fara badan waxaa jira deegaan doorashadooda ay yihiin maamul goboleedyada laga yaabo hadda sida aad ii sheegayso inay diideen ama ay madaxweynaha ku riixayaan in shuruucda qaar la joojiyo waxay haystaan aqlabiyad fiican ay haystaan ay ku leeyihiin deegaanka iyo xulafadooda waxaa dhici lahayd in xildhibaan marka meesha waxaa ka muuqata inaysanba ku kalsooneyn xildhibaanadooda meesha u fadhiya ama laga cod batay sidaa ayaa keentay inay gadaal ka soo maraan oo ay dowladda ku khasbaan inay diido ama ay hakiso shuruucda qaar haddii aysan xildhibaanada aysan ku kalsoonayn maxay ugu kalsoonaan layihiin oo ay ula xisaabtami layihiin aqalka sare maadaama aqalka sare ay iyagu maxaa la dhihi jira oo maamulada oo si toosa u matalo oo aqalka sare u yahay maxaa la dhihi jiray dadkii isku xiraya siyaas qalalaasahan oo kale markay imaadaan ama ay xataa maamul goboleedyadu markii ay dowladda dhexe cadaadin lahaayeen xildhibaanada laga soo doorto ama aqalka sare oo kale ha ahaato ama aqalka hoose isla xisaabtan ugu samay layihiin wallahi horta ma kala duwana labadoodaba aqalka hoose iyo aqalka sare xildhibaanada waxaa muuqata sida awalba ku bilaabay hadalkeyga aqalka sare waxay soo dirsadeen weliba maamul kasta wuxuu soo dirsaday rag ay isleeyihiin waa ugu fara dhuudhuuban yihiin dhanka siyaasadda waana ugu aftahansan yihiin waana ugu aqoon badan yihiin hadba sida ay iyagu aaminsan yihiin ragga ayaga ah ee lasoo dirsadayna ma aragno iyagoo danaha maamulkooda ka hadlaayo maamulkuna uu ka aaminsan yahay marka waxaa moodaa maamulkii isagii inuuba ka horeeyo raggii uu soo dirsaday oo ay raggan iska yihiin rag matalaad keliya ku fadhiya kuraastooda oo just kulamadooda qaarkood waxaa dhici karta xataa inay aqalka sare iyo kulamadiisaba aysan xataa sidii loo furayba aysan kasoo qayb gelin way jiraan qaar aan kasoo qayb gelin qaar aanba kasoo qayb gelin iska daa matalaad inay ka helaan marka meesha waxa ka muuqata waxaa waaye ama aqal hoose ha ahaado ama aqal sare ha ahaado siyaasiyiinta ayada ah waxay ku feelgaroobeen inay deegaanadooda dhab u matalaan mucaaradnimo iyo inay la saftaan deegaan kale iska daayaan ay ka hadlaan dantooda ah laakiin waxaa isku qasmay mucaaradnimadii iyo dowladdii iyo waxyaabihii isku qasmay nimankii ayaga ahaa maamul goboleedyadana waxa ay usoo xeebsiibteen inay dowladdii la xifaaltamaan halkii ay u dhexeyn lahayd aqalada senatarada ay u dhexeyn lahayn aad iyo aad halkay ka dhor sugi lahaan dadka ay soo dirsadeen hagaag waa saxan tahay waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka iyo gunaanidka aan soo gaarnay shirka maanta dhuusamareeb ka furmay adiga oo soo koobaya wejigiisi koobaad maxaa isleedahay wuu ka soo bixin karaa adiga ahaan fikirkaaga runtii horto aniga waxaan aaminsanahay shirka in uu yahay shir muhiim ah una yahay geedi socodka dalkeennan iyo dimuqraadiyadiisa doorashadana aad loo xoogga loo saari doono waxa la isku haysto waa doorashada inkastoo maamulada qaar ay qabaan ama ay aaminsan yihiin in shuruucyo adag baarlamaanku laga ansixiyey oo aysan raalli ku ahayn laakiin taa iyada ah maamulada kaleeto waa u siman yihiin oo kama wada doodi karaan laakiin midda ugu weyn aan dhihi karno waa waxaa laga yaabaa inay isaga soo dhawaadaan ama soo jeedin ka keenaan waa habka doorashada laakiin anigu waxay ila muuqataa qaab macquul ah oo laisku raacsan yahay inaysan kasoo bixi doonin maadaama ay maamulada sida hadda muuqata ay kala jaban yihiin qaarna dowladda u janjeeraan qaarna dowladda aad uga soo horjeedaan oo khudbadoodii furitaanka maanta qaarkood ay dowladda si sarbeeba ugu dureen sida madaxweynaha hadda ku-meel gaarka ee axmed maxamed islaam axmed madoobe waxaa dhici karta in dowladdu ay raggan ay ayaga isku dhow yihiinna waxaa dhici karta inay soo diyaar garoobeen haddii arrintaa iyada ah ay dhacda inay soo diyaar garoobeen dowladda iyo dadka xulufadeeda ay maamulada xulufadeeda ay wadato shirka waxaa dhici karta in ragga kale lagu riixo in ay kasoo baxdo doorasho nuuc soo jeedina oo aan wax badan ka duwanayn kuwii hore la qaban jiray waqtigii xasan sheekh iyo sheekh shariif waa mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa saacid daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii kulanka waxaana aan ku falanqaynaynay xaaladda guud ee dalka sida kulanka maamul goboleedyada ka socda magaalada dhuusamareeb iyo hadalkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada soomaaliya barnaamijka waxaa igala qaybgelayay saacid daahir saacid soona oo isagu ah falanqeeyo siyaasadeed oo ku sugan magaalada nairobi tan intaa markaan kulanka xiga dib uu kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo